xubno isugu jira guddiga doorashooyinka Soomaaliland iyo saxafiyiinta ka howlgala Soomaaliland ayaa ka ambabaxay dalka Djibouti oo ay ku sugnayeen maalmihii u dambeeyay iyagoo u duulay dhankaas iyo koonfurta dalka Suudaan si ay uga mid noqdaan goobjoogayaasha caalamiga ah ee ka qaybgalaya aftida ka dhacaysa 9ka bishan aynu ku jirno ee January koonfurta dalka Suudaan. Xubnaha saxafiyiinta ah oo intii aysan ka duulin dalka Djibouti oo la kulmay telefishinka Hoan Cable TV ayaa sheegay inay casuumadan ka heleen urur goboleedka IGAD si ay goobjoog uga noqdaan doorashada ay dadka koonfurta Suudaan ku muujin doonaan aayahooda ka sii mid ahaansho ee dalweynaha Suudaan, waxaana ay xubnaha saxafiyiinta iyo komishinku ay si gaar ugu mahad celiyeen hay-adda Interpeace iyo dowladda Soomaaliland. Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukusi oo ah afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland ayaa isagoo la hadlayay telefishinka Hoan Cable sharaxaad ka bixinaya safarkooda iyo ujeedka ay u tagayaan koonfurta dalka Suudaan. Wafdiga iyagu waxa uu ka kooban yahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba ee Soomaaliland, waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland, saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliland, ta dowladda ee Soomaaliland iyo aniga. Wafdiga iyagaasi oo xubno ka mid aha imankaba ay la fadhiyaan oo arkaysaan qayb ka midina ay safarka hore u baxday sabab dayuuradaha la xidhiidha awgeed oo aan u kala dambaynay, ayaa waxa ujeedadu ay tahay inaanu ka qayb galno aftida halkaa ka dhacaysa Juba ee dalka Suudaan la isku odhanayay ay ayihiisa saameyn doonta aftidaasoo dabcan sida uu la wada maqlayba ah in ay South Sudan ka go'dooso Suudaanta kale iyo in kale afti loo qaadayo. Taasaanu ka tagaynaa ujeedada iyaduna waa laba mido. Mid waxa weeye qaybta komishanka ah, waftigeyga waa laba qaybood. Qaybta komishanku waa observeris, waxay ka qaybgalayaan iyagoo observerisa oo observeriska doorashada ka qaybgalayaa. Qaybta saxaafaduna iyadoo saxafiyiinta kale ee caalamka ee tirada badan ee imanaysa ka mid ah ayay meesha tegaysaa, waxna ka soo baranaysaa, waxna ka faa'iideysaa. Jamhuuriyadda Djibouti, shacbigeeda iyo dadkeeda, madaxweynaha ugu horeeyo iyo xukuumaddeeda ayaanu aad ugu mahadnaqaynaa. Weliba waxaan u sheegayaa shacbiga Soomaaliland intii ugu badnayd noloshiisa intii uu qaranimadan Soomaaliland u halgamayay, markii uu ugu nafis badnaa inay imika tahay, waayo waxay si wanaagsan isugu wanaagsan yihiin Jamhuuriyadda Djibouti. Ilaahayna raallaha kaadu Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa jaaliyadda Djibouti ee reer Soomaaliland iyo shacbiga Djibouti. Haddaba muxuu faa'iido ah oo u leeyahay saxafiyiinta Soomaaliland inay ka qayb qaataan aftida koonfurta Suudaan ay ku doonayaan inay ka sii mid ahaadaan ama ay ka go'aan dalweynaha Suudaan? Arrintaasi waxaa sharxaya Yuusuf Cabdi Gaboobe oo ah gudoomiyaha ururka SSGW, ahna gudoomiyaha wargeyska Haatuf oo waftiga kaga biiray dalka Djibouti oo uu horey ugu sii sugnaa. Ay waana arrin deeg qaran oo aynu u wada baahanahay in halkaa loo tago si magaca Soomaaliland kor loogu qaado, si qadiyadda Soomaaliland looga iibiyo caalamka halkaa isugu imanaya. Koonfurta Suudaan sidaynu ogna waa dal goosanaya oo madax bannaani ka raadinayay muddo dheer, oo halgan hubaysan oo muddo dheer ay ku soo jireen, ku doonayay in ay madax bannaani helaan oo ay dowlad iskeed u madax bannaan noqdaan. Tii ayaa imika u hirgeli doonta biidnillaahi tacaala. Isku qadiyad baynu kolkaa dhinacaa ka nahay, innaka iyo koonfurta Suudaan. Ididiilada kolkaa dadka koonfurta Suudaan waa mid aynu inakuna la qaybsanayno maanta, iyo farxadooda in taqriir almasiirkooda aakhirkii ay gaadheen. Dabcan inakuna wayn rajaynayna.